واي محابة القورة اي مرك كنتينردان دورك بقول اه وحابة القورة اي هبر قدر ايادان اوحي كان ستاي لحي الله بعطان كنتينر او قرحة ايادان اي لسو دكتاي كنتينرادا قرحيادا اه قوني اي لسو دجي sawirka xataa mid waa idin tusamaanta dhibaan ka maray markii aan sawirka soo dhigay facebook aad baa layla dagaalay kaas xaqiiqo waay 26 kaasi container qaraxyada ama salaad iyo tiimkiisa maxay u keensadeen danta ay kaleen maxay tahay waa container waa weyn ya iyagana macnii meel kale soo mareen masar abu qubs me i don't know waxay u keensadeen hadda dooda socota waxaa doodaya habar gudri abgaal ayaa hadda doodaya raxweyn bankiinay fadhida laakiin raxweyn mar walba wixeeda banaanka yaalaan iyada hadda marka waxay isku haystaan hadda annaga maamuleyna iyo annaga maamuleyna xabaday taagan tahay raxweyn marka waxay leedahay annaga ama kuwan ha maamulaan ama kuwan ha maamulaan annaga hadda ma ku heshiinay abgaal uu ahaa annaga waxayna marti lay koyta ma koyne toban iyo labaday galaan jafade macnii marti ha timaado ama yaysan imaanin ama habar gidir ha maamusho ama abgaal ha maamulo annaga waxayna bannaanka waay ma weyn karno idinka issoo xalliya waa imaa abgaal hadda hantidii adaa gacanta ku hayso maan suuq bacaad ilaa sareeti aagaasay taallaa okay anigii raxweyn haddaan ahay dalka anaa la ii dhiibay hadda dayaqaha beesha caalamka iyo kulli anay igula xisaabtamaysaa soo maahan okay aniga waxaygu waa inay bannaanka oolaadaan horta nebi allow nin bolo naftaada raxweyn saasay taaganta haddii i la yidhahdana baawanaa isticmaala aniga raxweyn luuqadeeda meeshaasay maraysaa laakiin waxay heshiis la gashay راشين كان أبقال آدم يا حسن هشيي راشين كان مركي دبي وطن لقي أك أبقال هبر قدر مركا كنت أنا رضا نقرح يده وحي وكان تي هدي أرن كان لقوه هشيين واي يعني حسن هدو حولي يا هاي أنا أنا ما مولاي هدي سيدان أم مولاي أيضا أقرين cirka roobku ogtihiin xasanka saasuu leeyahay isagoo tunka abgaal ku hadlaaya iyo kan aadan madoobe ama raxweyn aniga siyaasadan kusii usc s s a iyo rra ku noqon ku dhahay moogta marka haddii in lagu heshiinayo uma badna marka in la isku dilaayay u badan tahay ama qolo loo xoog sheegan doono ma lagu heshiinayo maamulka hungurigan ma lagu heshiinayo boqolkiiba sagaashan iyo sagaal dhibic sagaal anaa ku dhahay meel xun bay maraysaa hadda loo fadhiyaa waxay u badan tahay marka iyagu waxay rabaan haddii kunteenaradan dhowrka boqol ah raxweyn iyo abgaal ay qaybsadaan yacnii dad kalena afka loogu tiro iyagu aysan maamulin habar gidir kunteenarada qaraxyada inay soo saaraan meediyaha iyagaa inta badan maamula hadda meediya hadlaay ma aragta ciidamadii maanta la weeraray ee ma arkaysee dadka la dilaayo wax ka hadlaay ma aragta farmaajo markuu joogay idaacadaan tirada badnaa iyagaa lahaa ma aragta waa arkaysa hadda aaway hadda wariyahan gaaljecelka oo laga gardaran yahay hebel muumin la leeyahay oo maalin walba ay xiraan oy jukeeyaan shalay iyagu u shaqaynayay mahad salaad iyo alcadaala iyo ayuu wax ka duuduubayay oo caawinayay farmaajo maalin walba caynaya iyagu u shaqaynaya markii dambena saasay u galeen marka dadku ay ku shaqaystaan marka dambena sida gudaafad macnay way tuuraan marka saa awgeed kunteenaradan waxay rabaan idaacadaha inay u yeeraan hadhowdii albaabada ay furaan ay dhahaan macaawinadii madaxweynaha soomaaliya uu dalka soo geliyey waa kan qaraxyadan waay dadka isagaa dhammaynayay isagaa dadka baabi'inayay macnii madaxweynuhu waxa weeye macaawino ayuu dadka uga dhigaayey qaraxyo ayuu macaawino uga dhigaayey
حسن شيخ محمود سي دتك لوغو هركين حدنا شيكدي نو مور ابغال شلايالها يوم نو مور ابغال مركي فرماجه لا دورناي هبر قدير بالهي فرماجه اي جي يا لها ايغا بلاوي ايغو ربي مركاسي ان رئيس الوزراء اي هلان حكومه اي كدغان مريحان هدي قبلهودو اي اوروبي وايان انغنا كوينا مريمان مريحان هدي قبلهودو اي اور يشان انغنا ناغهنا مركاس اي ريمان ايغا يري اني مدهين سيفوين بو فرماجو نبيغا اوغ اغيهي والعياذ بالله ايغا يري مركي دمت اي كواينا وا ديكتاتور ايغا يري هدنا نو مور ابغال ايغا يري مركي دمت لليه وحا وايه كونتينرادان anaga waxa laga yaabaa inta live markaan ka sheegno waxaan inaan fashilino aysan ku dhirin maalin buu waxbaan fashilina meel kale macni mowjad ka furan containeradan marka waxa loo keenay waa 26 container oo qarax waay 26 26 container oo qarax ayay keensadeen mahad salaad iyo macaawinadan xalay iyo shalay iyo maanta ay degaysay dekada weydiiya dadka dekada jooga iyagana 26 container oo qaraxay buuxbuuxay keensadeen containerada ay keensadeen sawiradooda waliba qaar ah idin ka tusi kara waa kan anaga ma arkayse muuqaal xataa waa ka soo duubi karnay laakiin sawirada waa kan containerada qaraxyo waa kan ay 26 container xagee la kala geeyay containeradan markaa macni macaawinada waxa la geeyay suuq bacaad iyo aga lasareti isbitaalka sooma kuwaana waxa la geeyay afar meelood suuqa xoolaha waa la geeyay konteynarada qaraxyada maanta waxaa la geeyay buluxubey waxaa la geeyay oo kale oo loo qaybiyey balaxi waxaa la geeyay Ali Kamin meelay dhahan haddii lagu heshiin waayo marka waxay u keensadeen in Xasan Sheikh Maxamuud ay ku ceebeeyaan oo dhahan Soomaaliyeey madaxweynay waa kana qaraxyadan oo dalka soo gelinay intaasi waa fahamtay qodobkaasi waa ka gudbay waxaan u gudbaynaa qodobka Yuusuf Dabageed madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ku xigeenkiisi ninka la yiraahdo Yuusuf Dabageed oo u dhashay Xawaadle haddii hadda lagu dhaho wuu dhintay teen iyo tiisi way siman tahay waa loo qaateen tabcan waa ninkaas isaga waa la sumeeyay hal la qariyo ama hal la sheego laakiin qaabka loo sumeeyay xataa khiyaanaha ku jirta marka there is a snake in the grass wuxuu joogay Hirshabeelle laakiin Hirshabeelle laga ma qaadin markii la sumeeyay mana lagu sumeynin Hirshabeelle sida aan sirta ku hayno xamar baa lagu sumeeyay hadda see loogu sumeeyay ninkan xaguba joogay gabadh xalay ka soo baxday Kenya Nairobi diyaarad gaar ah loo kireeyay oo laga shaqeeyay ayaa timaaday magaalada Muqdisho gabadhaasi Hotel The Kale Hotel ay dhahaan oo airport ku yaala aan rajaynayo inuu habar gidir iska leeda ama uu kireysan yahay shirarkana lagu qabto mararka qaar ayay ka degtay saacadii ugu dambeeyay live intaan soo galin way joogtay kulli